gudoomiyaha guud ee xisbiga ucid faysal cali waraabe iyo saraakiil sare oo xisbigaasi ka tirsan iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda somalilan oo ay wehelinayaan maamulka gobolka saaxil ayaa saakaa xilli hore waxa ay kormeer ku kala bixiyeen goobaha isdiiwaangelinta ee magaalada berbera, kadibna waxay u gudbeen tuulooyinka u dhexeeya degmada berbera iyo degmada sheekh, halkaasi oo ay si weyn ugu kuurgaleen xaaladaha isdiiwaangelinta ee deegaamadaasi. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka kala socday xisbiga ucud iyo wasiirada somalilan iyo maamulka gobolka saaxil ayaana sheegay in komishinka qaranka jamhuuriyadda somalilan ay ka aqbaleen in maalmaha isdiiwaangelinta u kordhiyaan gobolka saaxil, waxaanay sheegeen inay ka tegi doonaan goobo cayiman oo maalmo dheeraad ah loogu daray. waxaa kaloo doonaya kala shaqaysaan dadka idiin shaqaynaya ee jaamacada ka yimi ee idiin haya qalab iyagana ixtiraam nidaamkaa ilaashada haddaa nidaamka ilaashata hawlku hore u soconaysa marka badalkan wax weeye inaan diwaangelin nabadgelya samayno insha allah ku agsiino inaan dad iimaan qabo ilaahay ka baqaya aan codka siinatoona insha allahu tacaala faysal cali waraabe oo runtii aan u baxnay xaalad kormeer ayna weydiiyaan wasiiro xukuumadda ka socda iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah xildhibaano ilaahay mahadii maanta oo ay tahay gebagabada afartii cishee hore waxaa mahadnaqa komishinka sii doona maadaama ay gobolkii markay eegeen baahiyaadkiisii ay noo sameeyeen si dadku isu diwaangeliyey culayska saaran gobolka iyo degmooyinkiisa waxaan u dhiibayaa maanta waxa weeyaan maalintii afraad oo maalintii ugu dambeysay muxuu ahaaye afartii cishee hore ee noo cayimay. waxaan dadka mar labaad mar afraad u dirayaa maalin walba dee waan idin imanayna oo idin kormeerayna si hawluusna baan weegaynaye wixii harsan dadku inay maanta yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan nabadgelyadoodana inay ilaashadaan. aadkoo socota diiwaangelinta oo maanta u dambeysay qaybta labaad oo ah gobolka saaxil iyo gobolka wadajeex maanta si fiican bay u socotaa, dad badan baana doonaya inay isdiiwaangeliyaan. waxaad marka arkaysaa in dadka u danaynayaan guddiga doorashada muxuumey aad bay u mahadsan yihiin, wixii qalab iyo shaqaalaha ayeen way geliyeen, waani dadaaleen maanta u dambeysa in laga faa'iidaysto inoo taala komishinka doorashooyinka daranka oon isleeyahay iyo siibka la socda ee task forceka ee la socda ee xisbiyada ka tirsan oon soo aragnay runtii rag dadaalaya oo wax qiimaynaya ay noola muuqdeen go-aanbay noo soo sheegeen. go-aankan kolleyga ku dhawaaqi doona agisi guud xisbiyada iyo dowladdu way ku qanacday soo jeedintooda. waxaa kaloo aan jecel lahay sida laynagu yaqaanay innagu intaan u nahay gobolka saaxil si nabadgelyaa oo soo dhaweyn labaan inta badan komishinku soo dhaweyn jirnay waxaa cabatiina baynu arag hal qodob baa jira oo waxaa jira gobolka waxaa aada u hooseeya xaggii wacyigelinta aad bay hooseysay komishinkana waan la wadaagnay inay wacyigelinta aada u hooseyso bini aadamka ugu shaqeeya waa wacyigelin. Yasin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.